dib mootel fajoo culus ah meeshaan ka dhacay xalay dadka ku geeriyooday waxa way hawriirtay oo ay dhalatay ilaahay uu naxariisto gabar wiilkeeda qabay iidana sidoo kale gabar aanan family iidana kamid ah waxa uu ahaa darbi qadiimi ah oo ku hareereysan dhismaha aan ku suganahay oo ka sameysan jingad carro lagu shubay qaybta kale ee darbiga ayaa la sheegay inay sababtay in darbigu uu soo dumo isla markaana halkan ay ku geeriyoodaan ilaa saddex haween ah saddexdaas haweenka ah waxaa ku jirtay hooyo umul ah dhacdadan ayaa saaki waxay ka dhacday xaafad ku taala agarka isgoyska sanca degmada kaaraan ee gobolka banaadir meydka ayaa waxaa loo qaaday CID-da waxaana lagu wadaa in waqtiyada soo aadan la aaso qaar ka mid ah ehelada dadkii halkan ku dhintay ayaa waxa ay ka hadlayaan dhibkii saaki halkan ka dhacay iyo waxa sababay in derbiga uu soo dumo iyaga oo dalbaday in cadaalad ay helaan إنا لله وإنا إليه راجعون ورتوا كدوا هاي ولال دب موت الفجوع علوسا ماشي عن كده هاي حالة دتك كو جريو ذي وحواي هوريرتي وهاي ذي قلت إلى يوم نحرسته جبر ويل كذا قبي إذا نتذوق لك جبر أنا في ملك إذا نكمد إيه وما لنا جن سين علي يحاو يا هذا مريم محمد نور إلى يوم نحرسته تدح ذي ذي حالة جن تفرتوس إلى كورابيو ماشي عن حاله وحكي ده موت الفجوع وحواي ثاك ثلاثة سوا حمرك أوقع عني waxa way meesha qodaha ka joogay ana qolka ay hadda taas jugtaas ay ku soo dhaceyso waa jiifay laakiin bacad salaada wax yar ka hor ka kacay ee meela ka shaqeynaya u dhaalmado salaada dugta waa baxay toosta si baxay marka meesha tagay jugtaas la sheegay marka waxa way dirbiga gadaala soo dumay dirbiga waxa way nima carro soo dhigay oo yacni guriguna waxa way guri oo xoolay lumiyeer xoolay ad muddo yaala way nima carro soo dhigay gadaal ninka waxa la dhahay carradaanay tirnaga qaad wallahi inta qaad la dhahay oo ku dhagay adeegay mucjisadan dhacdada ninkina waa la hayaa oo xiran yahay marka saasay wax u jiraan walaal waa gartay waxa soo duuma ma noo sheegi kartaa waxa soo duuma waxa waa carro iyo dhagxeen oo meel oo baabuur ku dajiyay waa oo ku dajiyay oo guriga la sinay waa wax meesha ku duuma dhagxaha meesha ku sameysan ma ahaayeen mise dhagxaha ma ku sameysnay waa dhagxa gaari ku dajiyay gaariga dhagxaha iyo carro la iskula dajiyay waa meesha oo guriga la sinay meesha marka maxaa laga rabay dhagxaha u dajiyay dhagxaha walxuu ku dhisi rabaadi kolay waxay yihiin ma oga asuga laakiin guri mase walxuu ku dhisirba garaash inuu ku dhigir biya laakiin u maleeyna dadka dhintay dumar yaa dadka dhintay saddexdooda dumar waaye gabar umula waa dashal cunu ka saqeyra ku jirto daraad isbitaal laga soo bixiyey ee gabadha kalena gabar ayaa wali ma la guursanin maamadana habrirtay ayaa idin hooyadeed la dhalatay ilaahay uu naxariisto meedadka CID da jiraan hadda saldhig kaaraan hadda laga keenay CID da lagee baaris aan lagu wadaa dhibaatada halkan ka dhacday markay ka dhicaysa aniga xala waa jiifay laakiin waa u tacsiyaa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa wa inaa ilayhi raajicuun meeshaan waxaa ka dhacay mucjiso la yaab leh oo ilaahay keenay cawda waa lagu dhamaaday dadkeena waa dhamaadeen wax nagala qabto hadii cadaalad jirto dowladda islaamka siyaawadana si ay wax u dhaceen qolka saddex qof ay islaaj afar qof ay jiifay qof oo baxay saddex qof ay ku soo heray saddexda qofna ciidaana ka kor dhacday arkaysiin isma asagoo meesha ku hareereysan ciidda dan lagu soo shubay ciidii dadka dii loo dacwoodane way diideen way naga madax adeegeen inay naga eelshaan inbay naga dhisaan inbay ciidda ka dhaafaan dirbiga marka wax nagala qabta dowladda islaamka ani waa joogay bay qolkan ka baxay bay ha marka wuxuu ilaahay keenay waaye wax nagala qabtaan leenahay dadka way dhinteen dadkan waxaa ku dhacay halaas ciidda halaas dhagxmiina laga qoday waa arkaysiin ciidaas hoostooda laga soo bixiyay dadka meed ayagoo ah marka wax nagala qabto dadkeena waa dhintay anka waana dhamaadeen dadka meesha ku dhintay waxay ahaayeen maamaha wareertay iyo waxay ahaayeen wiilkeeda gabar oo qabo iyo waxay ahaayeen gabar kale oo eedana qaraabo aan ahnay haa gabadhana umula ahayd gabar umula iyo maamada oo eedana caawis ahaan ugu imaaday naf looguma tegin banaanka ayagoo meedaha loo saaray saddexdooda wax naf lagu soo gaaray ma loogu tega malahan ciidaa laga hoos qaday ayaga dhanbo ciidaas iyo dhagxiintaas hoostooda laga soo bixiyey waxaa la sheegay in ninkii carada ku soo shubay qaybta kale ee derbiga ee sababtay in derbiga uu soo dumo gacanta lagu dhigay Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimited-ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet
iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shubay dahab koor nambarka xidig 1 ibrahal 4 gees.